dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe share gumeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo sabti ay soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan dala joog beesha caalamka oo warka soo saarta go'aannadii ka soo baxay shirka dhuuso mareeb isla markaasina fariin xasaasi ah u soo diray madaxweyne farmaajo iyo madaxda kale kuna baaqay in la isku tanaasulo isla markaasina dalka iyo dadka loo naxo saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay kusoo dhaweeyay go'aannadii kasoo baxay shirka dhowaan madaxda dowladda federaalk iyo dowladda maamul goboleedyada dalka ugu soo idlaaday magaalada dhuuse mareeb isla markaasina 8 qodob laga soo saaray saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka waxay rajaynayaan in kulankii muhiimka ahaa ee ay madaxda dowladda federaalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka ku yeesheen magaalada dhuuse mareeb uu yahay dib u bilaabashadii aadka loogu dhorsugayey ee wada shaqayn wax ku ool ahi dhex marta madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah ayaa lagu yeedhay qoraalka kasoo baxay beesha caalamka waxay si gaar ahi u sheegtay inay soo dhaweynayso go'aanka ay madaxdu ku gaartay inay magacaabaan guddi farsamo ee kasoo shaqeeya habka hanaanka doorasho ee doorashooyinka qaranka ee 2020-2021 marka uu guddiga hore u gudagalo howshiisa waxaa lagama maarmaan noqon doonta in la helo heshiis ballaaran oo dhexmara saamilayda siyaasadda ayaa lagu yidhi qoraalkani saaxiibadu waxay mar kale ku celinayaan inay lagama maarmaan tahay in geeddi socodka doorashooyinka uu dalka ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago wada lagu gaaro doorasho toos ahi sida uu xeerinayo dastuurka federaalka ku meel gaarka ee qaranka saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhammaan saamilayda siyaasadda ee soomaaliyeed inay si degdeg ah u sii wadaan dadaaladooda si loo gaaro ujeedooyinka dalkana lagu hayo wadiiqo siyaasadeed oo xasiloon oo ay ku jirto danta dadka soomaaliyeed hanaanka doorashada ka sokow saaxiibada beesha caalamka waxay sidoo kale madaxda soomaaliya ku boorinayaan inay ku heshiiyaan qorshaha lagu hirgeliyo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadda ee soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegidda dastuurka yagleelidda dimuqraadiyadda xisbiyo badan leh iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga ahi ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay beesha caalamka waxay sidoo kale beesha caalamka hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xaqiijiyo in musharaxiinta xisbiyada haweenka dhallinyarada beelaha laga tiro badan yahay iyo warbaahinta dalka oo dhan ay u hadli karaan si xor ah oo xalaal ah gaar ahaan inta lagu guda jiro xilliga doorashooyinka dalka qoraalkani ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Belgium boqortooyada midowga Ingiriiska Canada Denmark dowladda Maraykanka Faransiiska Iiraan Itoobiya Jabuuti Jabaan Jarmalka Kenya midowga Yurub Masar Netherland Norwayn Qatar Sweden Talyaaniga Turkiga Uganda urur goboleedka igad iyo qaramada midoobay dhammaantood dhinaca kale axmed madoobe iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo aada isku hayeen oo kulmay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa magaalada dhuuse mareeb kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada jubbaland ee ku matala dowladda dhexe federaalka soomaaliya xubnaha uu dhuuse mareeb kula kulmay axmed madoobe waxaa ka mid ahaa wasiir ku xigeenkii wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda soomaaliya maxamuud cabdiqaadir hilaal wasiir hilaal oo kasoo jeeda jubbaland iyo axmed madoobe waxaa dhex maray dagaal adag oo siyaasadeed wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii hore ee ka dhacday kismaayo balse sida muuqata hadda waxaa soo idlaaday dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo jubbaland maxamuud hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dadejinta dowladda hoose ee maamulka jubbaland kulan muhiim ahaa oo aan yeelanay aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed islaam axmed madoobe ayaa diiradda aan ku saarnay ayuu yidhi arrimaha ay ka midka yihiin hirgelinta dib u heshiisiinta ballaaran oo ay ka wada qayb galayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada taabagelinta nidaamka dowladaha hoose dadejinta adeegyada bulshada ilaa heer tuulo iyo ugu dambeyntii xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan xoreynta deegaanada iyo gacan ku haynta dowlad goboleedka jubbaland ayaa qoraalkiisa uu ku yiri wasiir maxamed hilaal tan iyo markii axmed madoobe bishii agoost ee sanadkii hore uu marka saddexaad kusoo baxay doorashada ka dhacday kismaayo khilaaf adag ayaa kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha taas oo sababtay in maamulka axmed madoobe laga fara maroojiyo guud ahaan gobolka gedo axmed madoobe oo meel kasta oo hadal ka jeedinayo eedeymo ugu soo jeedin jiray madaxda federaalka soomaaliya ayaa haatan gabagabada shirkii dhuuse mareeb ku shaaciyey in wax kasta uu jiro hoos loo dhaqo
xog xasaasi a fila soomaaliya oo dardargelinaysa mooshinka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare xasan cali khayr, isla markaasina wasiire aada u fara badan lagu kiciyey. hase ahaatee khayre ayaa kusoo fashilmay shirkii dhuuso mareeb, isla markaasina gebi ahaanba fila soomaaliya iyo fahad yaasin ay diyaarinayaan wasiiro aada u culus ay ugu horeyso khadiija maxamed diiriye. waxaa tan iyo markii uu soo idlaaday shirkii dhuuso mareeb ayaa waxaa magaalada muqdisho si xowli ah uga socdo qorshihii mooshin xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre, waxaana mooshinka sida calan sida media ay xogta ku heshay hormuudka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare khayre oo ku heyb ah madaxweyne farmaajo iyo qaar kaloo badan. xildhibaanada garabka madaxweyne farmaajo ayaa bilaabay in ay khadka telefoonka ku wacaan xildhibaano kale si ay ugu saxiixaan liiska mooshinka oo hadda maraya ku dhawaad 79 xildhibaan, tirada saxiixda sida loo xaqiijiyay calan sida media. xogta ayaa tibaaxaysa in mooshinkani ay horboodayaan xildhibaan cabdishakuur cali mire, fahad yaasin iyo khadiija maxamed diiri, iyadoo xildhibaanka saxiixa mooshinkaasi loo ballan qaaday in kaash ahaan loo sii doono $10,000 maraykanka, sida calan sida media u sheegay mid ka mid ah xildhibaanada saxiixay, isla markaasina qorshahaasi xog hoose ka haya. xildhibaanada farmaajo ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare khayre in uu ka dambeeyey shirqoolkii shirka dhuuso mareeb, iyagoona aaminsan in uu yahay ra-iisul wasaare khayre qof aanan karti u lahayn in uu sheegto mowqifkiisa balse isticmaalo siyaasiyiinta kale, iyagoo aaminsan in madaxweyne waare uu ahaa afhayeenkii ra-iisul wasaare khayre oo isaga u hadlay inta uu khayre ka baqay ama uu sheegi waayey in uu ka hor sheego madaxweyne farmaajo. isla markaasina xildhibaanada qaar ayaa sidaasi qaba in ra-iisul wasaare khayre u hadlay madaxweyne waare. lama oga halka uu ku dambeyn doono mooshinkaasi, iyadoo la og yahay 79 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin xukuumadda balse loo badinayo in ay la saftaan fila Soomaaliya maadaama uu gabaabsi yahay waqtiga, waxaana ay ka doorbideen muddo kordhin in ay helaan intii ay difaaci lahaayeen ra-iisul wasaare khayre. si kastaba ha ahaatee, mooshinkaasi ayaa si rasmiya loo soo shaacin, hase ahaatee xog hoose aan ku helnay ayaa arrintaasi soo shaac bixisay, isla markaasina macquul ay tahay inay sii bataan xildhibaanada kasoo horjeeda ra-iisul wasaare khayre, maadaama madaxweyne farmaajo uu doonayo in garab fiican uu ka helo xildhibaanada. dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay kenya kadib arrin la yaab leh oo ogaatay. dowladda Soomaaliya ayaa saaka hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka kenya oo ku socotay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta qaar. diyaaradani oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada Jetways Airline oo ka diiwaan gashan kenya ayaa waxaa siday 80 qof oo rakaab soomaali ah, kuwaasi oo diyaaradda ay usoo kiraysay safaaradda soomaaliya iyo kenya. xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in diyaaradda sababta loo celiyey ay tahay qaad lagu soo qariyey oo la ogaaday markii ay diyaaradda soo duushay. mas-uuliyiinta shirkadda ayaa la sheegay inay dowladda soomaaliya kusoo wargeliyeen in diyaaradda uu saaran yahay qaad aysan ogeyn oo lagu soo qariyey. arrintaasi ayaa la sheegay inay u sameeyeen si ay uga hortagaan in diyaaradda laga mamnuuco soomaaliya haddii qaad laga helo marka ay soo degto. mas-uuliyiinta shirkadda ee Jetways Airlines ayaa markii hore la xiriiray hay-adda duulista rayidka ee kenya ee KCAA, kana codsatay in diyaaradda lasoo celiyo balse ay u sheegeen inay ka baxday hawada kenya, taasi oo keentay inay la xiriiraan hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya ee SCAA. hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya CAA ayaa markii kadib diiday in diyaaradda ay soo gasho soomaaliya, kuna amartay inay dib ugu laabato kenya. dowladda federaalka soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka kadib markii soomaaliya laga helay kiisaskii ugu horreeyay cudurka caabuqa 19 bartamihii bishii maars, oo maana jirin qaad dalka si rasmi ah u yimid, wixii markaasi ka dambeeyay marka laga reebo qaar habdhuumaalaysi ah lagu soo geliyo. dhinaca kale, wafdi ka socday dowladda oo gaaray degmada caabudwaaq, wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan jamaal maxamed xasan ayaa waxa ay gaareen degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. wafdigan oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada galmudug ayaa waxaa degmada caabudwaaq ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee galmudug cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel iyo wasiiro kale. gudoomiyaha degmada caabudwaaq mahad cumar cilmi ayaa kusoo dhaweeyey degmada wafdiga, isaga oo ugu mahad celiyey booqashada ay halkaasi ku tageen, waxaana uu sheegay inay isxogureysan doonaan xubnaha wafdiga. ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena ay mashaariic ka hirgelinayaan degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud.